سند ونعكسن دو دي لانتين بواحد كسو دواتان وركي غابين كان عاوا قدبدا ورك عاوا غميم سمو حاكمدا دابينا جمهورية دايا نبال الحنبلياها وها مناسبة سند كنصوب يكون أفر بقلي لها فرطبو دريو مدريج بوتي كعالم كنا ذلك ما ذكر سكار قلين كي هو هري لو مطلع قال قلين كنا عوضنا هاي عروسة هاي على قدر قاتشي انت عصي وهاي هاي دقة بدي وركا هو وينامي كنا يسجي ودان بسم الله الرحمن الرحيم بده بينها جمهورية ده مدن إسماعيل عمر جيلي هيا حسكا سند كا صوب إسلام كا يكون أفر بقول يلي هي أفر تناو جيد وها وهم بليو يو بوجادين بها ودريه مدة رج بوتي إن سند كا صوب هجرية ده إسلام كا يكون أفر بقول يلي هي أفر تن بش بش براره برواقه ورا السينما يستعيرسي مدة رج بوتي إن أبه وكمان نستو خيرات كيسة dawinaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale dhabaal bogaadina waxa uu diray xogaga kala duwan ee dalka iyo guud ahaan ba umada reer Jabuuti munaasabada sanadka cusub ee Islaamka ee 1464 waxa dunida maxabiinimadii xalay toolay si weyn looga soo dhaweeyay sanadka cusub ee Islaamka ee 1464 kaasi oo isagu ku qotoban waqtigii nabigeena suubaneen xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu ka hijrooday magaalada Makkah isaga oo hijrooday magaalada Madiina taasina qayb weyn ay ka qaadatay faafinta diinteena Islaamka ee Hanifka daba sanadkan cusub ee 1464 ayaa ahamiyad gaar ah ugu fadhiya umada dunida islaamka ku dhaqan taasi oo ah mid muujinaysa sida islaamku uu isku duuban yahay sidoo kalena istaageersi iyo midnimo dhexdiisa looga baahan yahay waana taariikhdaasi ay tahay mid ku suntan diinta islaamka ee xariifka taasi oo keentay in hijrada nabigeena suubana xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ay diinta islaamku ay في الدنيا أفرتي ده جيسبا وهنا هاي تهي مدى بين مدى حالي طولي دنيا إسلام كو أي أصول دويين سنة كا أصوب هجرية ده يكون أفر بقول إيو لحي أفرتن أكاسي أو أحمد أبراري برواقو إيو هرمر أسكو رجينيين ومدى كبرقان دنيا إسلام كا حلي وقتيو حلي ومدى إسلام كو هاي مدى نمو يستاقر سيها موجونيسو تاريخ دن أيانا أو أحمد دهبيا سيدو كرانا وحن بارسن أهميدو أكل دون دنيا إسلام كا وهنا هاي تهاي مدة أي دنيا إسلام كو أي كت أي ترسدان تاريخ داسي هجرية ده يكون أفر بقول يلي هي أفرتن وهبين مدة حالة طالع بلاتين هذا بقى جمهورية جيبوتي يا سيد دنيا إسلام كا إنتي ذا كلا لجمع موسي سنة كا أصوب هجرية ده إسلام كي يكون أفر بقول يلي هي أفرتن ما أنت هاي أنا أي هاي دمارين لجفر ليو هولها الشقاء يده ودوين كوين يا عاصمته أي إدلو هاين يده وصدوا كلا ومدو لحدو ده أي إسكو رجينيين إسكونا أبو قادينيين هدبا واحا آن وحكوي ديني أهمية دا سند كعصوب إسلام كي هجرية دا كرافر بقولي اللي هي فرطن شيخ جمال عسليه أو كميدا علمدا دالكا ونغور بهي أهمية دا أي أغفر دو دوني دا إسلام كا سند كعصوب هجرية دا كون أفر بقولي اللي هي فرطن ألكم وحان كدر يا تهنيد يا همبليو سند كعصوب إسلام كا هجرية النبي محمد عليه الصلاة والسلام أو النبي صلى الله عليه وسلم أو كهجرو دي مكة المكرمة إلى مدينة منورة انتي لقو دي باي مكة كدب صحابتي سيقار لقل يا سيدة سمية يا عمار مركي لقو دي باي النبي صلى الله عليه وسلم إلهي وأو أقل هذا أو فصح إنو هجرو دو إلا إيو مدينة منورة صلى الله عليه وسلم هجرية دا أو قل دي هنو مدى إسلام كالتاريخ أو أعد حلقل أو تاريخ دو دي دين تا كسليسا وانا تان آن كا ايغان عبادة دينا او دن وانا هجرة دينا حسوسين نيسي نبيغان محمد صلى الله عليه وسلم سند كان عصوب انقلني كن افر بقول لحيا افرتان كا ايا وحان كو تهني دينا شعب كينا ايو مدى اسلام كا او دن ايو مدحوين اينا اسيد اسماعيل عمر قيل يحفظه الله تعالى الهينا وحان كبري انا سند كا عصوب هجرية او الهينا قارسيي او حقيقة هان ومدى اسلام كا دحال قلو الهينا نوغردقو سند بركيسا يا عام وعانو وناكسن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من كحصو صنعنا وكهجرودي من مكة إلى مدينة منورة واتقرنا يسانون تسيسوا عدى نبي عليه الصلاة والسلام عمرك نبي محمد وحوها صدحية اللحدن صدحية كنت نوحو كردما يستي مكة طبعا نوحو كردما يستي نبي مدينة عليه الصلاة والسلام
waxaan ka faa'iideysanayna sabirka nabigeena Muhammad daacwada iyo diinta saw noo soo gaarsiyo hijradu waxay ugu dheehantay umada islaamka waa taariikh culus oo khayr iyo wanaag ugu dheehan ilaahay waxaan ka baryayna subhanahu wa ta'ala inuu sanadka cusub aw inagu arzaaqo oo ino ilaaliyo amnigeena iyo amaanka oo inaga dhigo ku ilaahay ku garta naxmada amniga iyo amaanka u galay ee ilaahay ku caabuday ilaahay wuxuu ila shakartum la aziidannakum هذا ديو شكر ذا وني زيادين إلهي وحكوا له سبحانه وتعالى وإن تشكروه يرضه لكم ولا يرضى لعباده الكفر هذا دي إلهي أمها النغضان إلهي رالب ونقا نقونا يا هذا دي قالوا ذان إلهي أدوميس وما أقول إني كقالوا بنساس ربي الله سبحانه وتعالى الله وين معبودك وحن كبر ينا إنو إنك دقا نعمة دا أمنك أو نسيي كويسك أكو قرطة أو كعابدا هاركا نعمة دا نيسانا إلهي وحن كبر ينا إنو نوجوكتوي madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar gili ayaa dhanbaal hambalyaa waxaa uu diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ingiriiska keir starmer kadib guushii uga soo hoyatay doorashadii dalkaasi ingiriiska isaga oo madax ka ahaa xisbiga shaqaalaha ee dalka ingiriiska madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhanbaalkiisa hambalyada waxaa horumar bashbash iyo baraare ugu rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ingiriiska sidoo kale waxaa madaxweyne geli dhambaalkiisa uu ku xusay iskaashiga saaxiibtinimo ee qotada dheer ee dhinacyoga kala duwan taabanaya ee ka dhexeeya jabuuti iyo ingiriiska inuu yahay mid hana qaaday sidoo kalena labada dal iyo labada shacab ee jabuuti iyo ingiriisku ay yihiin laba dal walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo iskaashi dhinacyo kala duwan ay ka dhexayso wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga ah muumin xasan barre ayaa magaalada qaahira ee dalka masar waxa uu kaga qayb qaatay cadadka afraad ee kulan weynaha azun loogu magacdaray kaasi oo ah kobcinta dhinaca nabadda iyo horumarka waara waxaana ku wehelinayay agaasimaha guud ee macadka alwasatiya ee ka shaqeeya dhinaca dhaqanka nabadda alsalih axmed cabdalla waxaana munaasabadda furitaanka furay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka masar iyadoo uu joogay guddoomiyaha midowda afrika iyo sidoo kale xogeyaha guud ee jaamacadda carabta waxaana kasoo qayb qaatay ergey ka kala socota ergey ilaa 400 oo qof ah ayaa kulankani ka qayb qaatay kaasi oo looga hadlay kor u qaadista dhinaca nabadda iyo amniga iyo horumarka waara wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga muumin xasan abare ayaana waxa uu khudbad ka jeediyey madashaasi taasi oo kaga warbixiyey dadaalada jabuuti ee hormoodka u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile ee kobcinta dhinaca amniga iyo xasiloonida taasi oo jabuuti ay qayb weyn ka qaadato sidoo kale xasilinta iyo isku soo dhoweynta dhinacyoga kala duwan ee wadamada degmada iyo sidoo kale qaaradda intaba waxaana ay ahayd sidoo kale mid uu ka qayb qaatay dood cilmiyeedo kala duwan oo qayb ka ahaa cadadka afraad ee kulan weynaha azun ee looga hadlo dhinaca nabadda iyo horumarka waara taasi oo sidoo kale lagu soo qaaday kahortagista waaxyaha kala duwan ee dhinaca argagixisada caalamiga iyo sidii layskaga kaashan lahaa waxaana intaasi kadib uu sidoo kale wasiirka islaamka iyo hantida waqfiga muumin xasan barre uu ka warbixiyey dadaalada kala duwan ee dhinaca nabadda ee jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan xasilinta qeybaha kala duwan iyo isku soo dhoweynta dhinacyoga dalalka degmada iyo qaaradda afrika taas oo ah mid jabuuti ay ku sunto tahay sidoo kalena hormood u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa kulamo kale jaajaad ah ula yeeshay madaxda iyaku ka qayb qaadatay kulanka cadadka afraad ee azun ee lagu qabtay magaalada qaahira wararka dalka haddaan usoo gunda dhacno waxaa goobta kaydka qaran ambaar shiif nationalkana laga soo gabagabeeyey tobabar ka socday kaasi oo wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka oo ay hawshaasi wado wakaaladda qaran ee kobcinta dhaqanku ay kala kaashatay hay-adda unesco tobabarkan ayaana ahaa mid loo fidiyey halwadeenada waaxda dhinaca kaydka qaran ee arshiif nationalka kaasi oo ku saabsan dhowrista iyo kaydinta qaybaha kala duwan ee hantida maguuraanku ay ugu weyntahay waxaana tobabarkaasi bixiyey khabiir isaguo ka socda hay-adda unesco iyadoo u joogay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee kobcinta dhaqanka maxamed xuseen ducaali iyo la taliyaha farsamo ee wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka idris muuse waxaa kale u joogtay wakiilka hay-addaasi unesco marwo idila
موسي يه والكاسي كهدشي ايه كوار بحيسي إن هاي دا ينسكو اي كشاقي سو كورو قادستا دينا آها نبادا يو كيدستا دينا آها تيدا مغوران كاه اي دوني دا سيدو كلانا ها اسكاشي بوه دا إلالة دا هاي جبوتي يدو توبار كانوا اسمحي دونو كيدستا دينا آها كيدكا قران اي جبوتي توبار كاسي واهميد بالاران وغفر ديا واحدا كيدكا قران اي ارشيف ناسيونال كا geestiisa waxa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee kubcinta dhaqanka maxamed xuseen ducaali oo tibaahay in farxad ay u tahay ka qayb qaadashada aqso gabagabada toobarkaasi kaasi oo ah mid ay bilaabeen sanadkan horantiisi oo ay hormood ka tahay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku waxaana aan kala shaqeynaa ayuu xogaynta guud ee madaxtooyada hay'adda UNESCO ayaan uga mahadnaqaynaa toobarkan kaasi oo qayb ka qaadin doona waaxda in akeedka qaran ee dalka gaar ahaan dhinaca hantida maguraanka geestiisa waxaa madashaasi ka hadlay la taliyaha farsamo ee wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Idris Muuse waxaana u tibaahay in keedka qaran uu yahay mid ka shaqeeya isagu ururista iyo dhawrista iyo keedinta qaybaha kala duwan ee hantida maguraanka sidaas daraadeedna in ay lagama maarmaan tahay in kor loo qaado waaxda dhinaca keedka qaran ee Djibouti iyo aqoonta halwadeenada kala duwan ee goobtaasi ka hawlgala wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyadoo maalmahan si weyn looga dareemay caasimadda kuleylaha jawiga kuleylaha ayaana ah mid si weyn looga dareemay caasimadda Djibouti waxaana warbixinta ay soo saartay hay'adda la socodka saadaasha hawada ay sheegtay in maanta heerkulku uu ahaa ilaa 64 socodka saadaasha hawada Djibouti in maalintii shalay toole heerkulku uu gaaray ilaa iyo 7.4 digrii hadaba qoysaska reer Djibouti ayaa iyaga oo ka gaashaamanaya heerkulkaasi waxa ay aadaan xeebaha kala duwan ee caasimada si ay waqti ugu soo qaataan iyagoo sidoo kalena qaata cunooyin fudud inta ay ku guda jiraan dabaasha waxaana goobtaasi iyagu ka hawlgala waxyaha dhinaca sabta bixinta ee ciidamada ilaalada xeebaha haddaba iyada oo uu jiro heerkulka intaasi leeg ee caasimadda ee waqtiga xagaaga waxaan talabixin aan ka weydiinay Dr. Sharmaake Dharaar Asuwe oo ah takhasus dhinaca xanuunada wadnaha kana hawlgala dhakhtarka Sheekh waxaan u dhisatay waxaan wala garanaynaa inuu kuleelku uu maxaa ku raadaa raad weyn ku yeelan karo xanuunada wadnaha ku dhaca siiba uuna dalici karayo dhibaatooyinka maxaa ku raadaa qofku dhibaatooyinka caafimaad ahaaneed mise uu dhibaato xataa qofka u keeni karayo maxaa ku raadaa in dhibaatooyin waaweyn uu dhinaca wadnaha u keeno marka qaybta ugu horreysa waxaan kaga hadlaynaa waa raadka uu ku leeyahay kuleelku wadnaha ku leeyahay marka waxaa ka mid a inuu maxaa ku raadaa uu kuleelku wuxuu dalacayaa hawshii wadnaha taa waxay keenaysaa inuu maxaa ku raadaa qofku uu dareemo maxaa ku raada wadniiso boodaya xoog u boodaya taana ay hadhow toola keento stresskii una soo fuutsari lahaa u dallacmo waxa kale oo maxaan ku raadaa dhibaatooyinka kale ee lagala kulmi karayo maxaan ku raadaa kuleelka weliba ku saabsan wadnaha waxaa ka mid a inuu maxaan ku raadaa qofku uu u yeesho ay ka baxdaan macdantii jirka ay ka baxdo siba sodiumka iyo potasiumku ee jirka ka baxdo taa oo keenta maxaan ku raadaa qofku inuu fuuq baxo iyo waxa kale oo jirta buwanka saddexaad wax weyaan qofkii oo maxaa ku raadaa ay la soo darsan dhibaatooyin dhinaca wadnaha siba maxaa ku raadaa qofku wuxuu yeelan karayaa wax anagu afka soomaaliya ku naqaana kriska cardiaga mise faliskii oo maxaa ku raadaa ay keento dhibaatooyin la xiriirsan maxaa ku raadaa kuleelka su-aasha labaad ee isweydiinayna wax weyaan waa dadka u halista ah mise u dhibaateyn karayso kuleelkan dadka ku dhan wala dhibaateynaya laakiin khaasatan wuxuu fara adag ku hayaa kuleelku dadka la oran kara waa dad jilicsan waxaa ka mid a dadka maxaan ku lahaa da-doodu ay weyn tahay waxaa kaloo ka mid a dad kale maladii kroniga oo ay ka mid tahay macaanku ka mid yahay dhiikarku ka mid yahay maxaan ku lahaa wadnaha hawshiisu gaabato anuku maxaan ku lahaa afka gaalaad ku naqaano insuisanska adeega ay dadka ay ka mid yihiin iyo caruurta yaryar iyo weliba siiba dadka ka shaqeeya dibadda ka shaqeeya shaqadoodu maxaan ku lahaa cedceeda kuwaas shaqeeya dadkaana maxaan ku lahaa kuleelku uu sii daran yahay waa siyaabihii baan ugu hortegi karaynaa maxaan ku raadaa kuleelka iyo raadka uu ku leeyahay wadnaha marka waxaan inoogu baahan yahay maalintii inaan maxaan ku raa aan biyo badan cabno biyaha oo maxaan ku raadaa ugu yaraan litira bar ilaa 2 litir oo biya aan cabno anakoona iloobin qofka inuu problem cardiag hore u lahaayo in kale waxa kale oo nanugu baahan yahay inaan maxaan ku raadaa yareyno activity-ga mise shaqada
waqtiyada kulaylaha siba 19ka ilaa 4ta galnimo ee isku dayna inaan qabujino oo biyo qabow aan abno dabaashi ba jirto on the balano iyo aan batsono maxay ku raadaa marashada 3 jeer ilaa 4 jeer maalintii la meedo waxa kale oo qofka u baahan yahay inuu qaato dar jilicsan oo fudud ha si maxay ku raadaa oo kulaylkan uu u dareemin dibaatooyinka oo kulaylku leeyahayna maxay ku raadaa uga hortago waxa kale oo u baahan doonaa maxay ku raadaa inuu qofku la socdo maxay ku raadaa samtomadiisa calaamadaha lagu garan karo qofkiin wadna xanuun leeyahay in kale waxa kamid ah qofka ay dareema qaraac dhinaca laabta mise qofka maxay ku raadaa niiso isgaraacaya mise degdeg iyo kala dareema mise qofka oo dareema maxay ku raadaa inuu wadniisii wiiraag dareemayo siiba qofka markuu wiiraag oribo mise à l'effort labadiiba sameeyo marka qofka wuxuu baahan yahay inuu dhakhtarka tago buwaan saddex buwaan ugu dambeysa oo muhiim waxa weeyaan inuu qof kasta oo xanuun le u yimaado dhakhtarka ugu dhow médecin ici médecin traitant qui s'appelle généraliste hado mise spécialiste hado ugu tago sidoo ugu la sheekaysan karo inuu xamili karo kulaylka iyo in kale warkeega habeenkan caawa waxaan idin ku haynaa qormo ka xog warramaysa waaxda wax soo saarka beeraha ee degmada Asaamo ee gobolka Cabsabeex Maxamed Cabdiraxmaan bayno hayay gudoon goobtan idin muuqato oo ah dixdii degmada Casaamo waxaa ka muuqda beeraha hodanka ku ah khudaarta noocyadooda kala duwan hindisaha asaaska beeraha degmada Casaamo ayaa waxaa ugu horreyntii soo abaabulay wax garadka lagu magacaabo khashbeesh oo Casaamo ka hirgeliyey beertii koobaad anigu 15 sano ku maqnaa qurbaha oo ku noolaa Suudaan baan ku noolaa sanad iyo badh waanigii tagay Hindiya waanigii tegay Sri Lanka waanigii tegay maxay deey Hong Kong Thailand waanigii tegay Osaka Japan tabi Taiwan waanigii tegay waanigii soo maray Jarmalka Faransiiska Talyaaniga Ingiriiska waxa soo dhawaa soo wala maray marka waxaan ka aaminay imika lababa markaan xasuusto si toos aan u naxaa si toos aan u naxaayo waan ka qeyroodaa waqtiga iga halaabayo iyo qurbaan tagay waan ka qeyroodaa qof baa socon marka la yiraahdo waa aban naxaaba inkastoo dadku ayna jecelayn deenta ay ka helaan waxa weeye waxa qurba joogtu dambiyada ay ka galayaan dadkooda waxa weeye taswiira fiican ilaan cadceeda ku yar oo qofko yar casaaday xoogaha yaa lagu soo tuuraya Facebook baraya bulshada ay ku sheekaysato marka waxa la leeyahay qofkii hebel waa kan marka kuwan taswiirta arkay waxay moodayaan taswiirtan ay nolol xambaarsan tahay nolol ma xambaarsan halow bay xambaarsan tahay waxay halowsan tahay isbeddel kugu yimid qofkiyo dabeecadii uu bedeliyo dadkii suul dhaqo kari waayay nolosha qurbuhu waa nolol ugu xun weeye sababtoo ah wiil iyo gabadhba qofku kolku ka dego adduunyada uu ka baxa Djibouti waxa uu ka fikiraa laba shay oo qura labada ay halkan ma jirto waa laba halkan ka madax banaan waxa weeye halka aad seexan iyo waxaad cuni ayaa laga fikiraa ha sawirreysina waxa weeye halka aad seexan ay sidoo qof waliba haddii uu nahaysan address meel uu seexdo berri waa la qabano waxa la oranaya waa SDF San Domicil Fix San Domicil Fix waxa weeye maxkamada la geeyno waxa la leeyahay waa tuuga berri ayaa la oranaya marka qurbuhu dadkan qurbaha tagay shaqada ay qabtaan iyo nolosha ay ku nool yihiin wallahi Djibouti hadii la yiraaho milyaarda milyaar baa la siinayaa wallahi inayna qabanayni marka aan ku warame waxaa kaloo imika ka daran baabuur haddaad wadato ma horumari karto qof wadanaya kabtiisu kula dhici qof haddaad marantaana baad isku aragtaana baad walaashaan waxaa lagu oranayaa uu tikurwaysi tikurwaysi uu weegsagtama marka waxa weeye war nolosha halkan ay taala waran aamino dadkeenna iyo dawladdeenna iyo dhulkeenna aan aamino dhinac kale haddii waqtiga qaar ay tuuladaasi tagi jireen oo qurata baabuurta rafqa lagu talagalay ama wakaadkaadka ayaa waxaa maanta la suurageliyey in bajaajka saddexda tayr ku socda ay gaadhaan Casaamo maadaama wadadani cusub ay tahay mid gabi ahaanteedba ka samaysan daamul arrinkaasina waa mid farxad geliyey beeraleyda iyo ganacsatada ku nool kana shaqeysa tuulada Casaamo natiijada dadaalkii ballaarnaa ee xukuumadda ayaa ah mid maanta si cad uga muuqda tuulada Casaamo oo maanta uu ka jiro koboc ganacsi wana mid ay suuragelisay wadadani cusub
beerleyda casamo ayaa waxa jirta in xilliga ay beerta ka soo guraan khudaarta ay isla kulkaaba ku soo qaadaan bajaaj iyagoo oo si toosa u soo gaarsiiya xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix. Waxaan beeraa bartiiq, baybay, digir, qanji, tamaad, basal, adu qudrad beera oo dhan baan beeraa. Waxaan u iibgeeyaa Cali Sabiix ilaa Jabuuti, inama iga iibsado gaadhiyaal baa jira oon ka iibshaa. Ururkan waan ku jiraa, maxaa yeelay malabkan ku jiraa, waan ka iibiyaa baybayda iyo bartiiqa iga iibsadaan, waan la sameeyaa. Dikadaada madaxweynaheennu noo sameeyay baan ku mahadinaa. Halkaasi digaalyaasha madaxweynaha ilaa Jabuuti baa loo iibgeeyay. Wax weyn baa iska bedelay wax soo saarkayagii, gaadhigii oo beertii noogu dhex yimiday oo qudraddii naga iibsaday baa isbedelay. Maxaa la yidhaahday dadkii oo soo batay wax kastaba waana naga gurto, halka waa noogu xitaa touristigii iyo noo yimiday oo naga gurtay gaadhiyaasha Jabuuti taksida aan loo miimanay, beeri baa noogu midoon naga iibsaday. Wax weyn baa iska bedelay. Dhinac kale, qaybta ku saabsan khudaarta dheeraadka ah ayaa waxaa jirta in haweenka tuulada Casaamo ay ka sameeyaan wax soo saar cusub, waxaana u suurageliyey wasaaradda haweenka iyo qoyska. Waxaana wasaaraddu ay ugu yeedhay khabiir ku talax tagay beeraha si uu ugu fadhiyo tababar ku saabsan habkii iyo nidaamkii khudaarta dheeraadka ah looga samayn lahaa wax soo saar cusub. Waxaana haweenka Casaamo la siiyey dhammaan qalabkii wax soo saarkaasi ay ku samayn lahaayeen, waxaana ugu deeqday wasaaradda haweenka iyo qoyska. Haddaba wax soo saarkaasi ayaa ah mid laga sameeyo khudaarta dheeraadka ah, waxaana ka soo baxa malab laga sameeyey khudaar aad u udgoon. Haddaba si aynu wax badan ugu ogaano wax soo saarkaasi ayaa waxaynu wareysi la yeelanay mas-uulka xarunta wax soo saarka Mariwo Fadciye Iidli Dubad. Wuxuu gaadhayay 2 bilood buu gaadhayay konfortiirka iyagu, wuxuu maanta noo gaarsiiyay 5 sannadood hadduu xaggaan u yeelo waxba nagama noqonayo. Tababarkii ayaan ku qaadanay aqalkan in waxay noo sameeyeen qalabka aad maanta arkay sida kala duwan, sida shawladay naqaska oo kale, awal quryaan ku kirnaynay maanta shawlad naqas baan haysanaa, miisaan baan haysanaa, in wax walba waxa aan la qidaarayaa limiidkiisii iyo tababarkii la qaatay ayay qidaarayaan haweenku. Waxaan u deebalaasaynaa Cali Sabiix baan u deebalaasaynaa. Intan iminka dikada la sameeyey, laakiin Cali Sabiix maba geynaba. Dikada dadka soo mara ee halkan dalxiiska u yimaado ayaa halkan ku qaad. Maanta waad arkaysaa daraatooleyta waxaa la sameeyey 5 iyo 6 xabidood, 5 iyo 6 maanta intaaba ka taala. Maalin dhaaf ayaa maxaa la yidhaahdaa inu noogu yimaadaa, haddii maalin dhaaf noqon weydo maalin baan noo yimaadaa. Markaas aada iyo aada ayuu noogu socotaa horumar, aadana waan rajaynaynaa. Wasaaraddu waxaa kale noogu ballan qaaday inay noo dhisi doonto guri. Wadadani aad iyo aad bay noo caawiday. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Urintaasi oo ilaa maanta ah mid aanay wada garanayn beeraleyda reer Jabuuti ayaa ah mid ku beertay dareen dhiirigelin ah dhammaan beeraleyda kale, waana mid maanta midhahaygu ay muuqdaan wax badan laga qabsaday. Wararka dhinaca waqooyiga dalka, haddaan garnana deegaanka Madguul ee gobolka Tujuurana, waxaa wasaaradda qudaalku ay ka dhaqaajisay barnaamijka dhinaca maaraynta biyaha iyo qudaalka, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada deegaankaasi Madguul ee keentaasi Madguul ku nool. Waxaana uu yahay tababar ay u fidiyeen qaybaha kala duwan, kaasi oo qayb ka ah maaraynta nidaamyada kala duwan ee dhinaca qudaalka iyo sidoo kale xoolo dhaqatada. Waana barnaamijyo ay ugu talagashay wasaaradda qudaalku sida ay uga faa'iideysan lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi oo si weyn uga faa'iideystay, sidoo kalena uu ku hana qaaday waaxda dhinaca qudaalka iyo sidoo kale dalaga beeraha iyo dhinaca xoolo dhaqatada. deegaankaasi Madguul ayaana bulshada ku dhaqan waxa ay ka faa'iideysteen barnaamijyadaasi kala duwan ee ugu talagashay wasaaradda qudaalka, kuwaasi oo ka hana qaaday waqtiyowgii ugu dambeeyey, sidoo kalena qayb ka qaatay kor u qaadista dhinaca noloshooda iyaga iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan. Intaba waana mid ahmiyad gaar ah ugu fadhiya deegaankaasi Madguul, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka dhinaca maaraynta dhinaca biyaha iyo qudaalka ee ay wado wasaaradda qudaalka ee lagu magacaabo RNA oo ay gaarsiisay deegaankaasi Madguul ee gobolka Tujuurna. Dhirta ambakeynta deegaankaasi Madguul ayaana barnaamijkaasi uu si gaar ah u taabanayaa, kaasi oo ah mid sidoo kale laga gaashaamanayo dhibaatooyinka isbedelka cimilada iyo aafada isbedelka cimiladu uu u leeyahay dabargoynta dhinaca dhirta iyo sidoo kale saameynta isbedelka cimiladu uu ku keeni karo dadka reer guuraaga. Waxaana uu barnaamijyadan qayb ka ah waaxda dhinaca biyaha, kaydka biyaha iyo qaybaha kala duwan oo ay wasaaradda qudaalku halkaasi ka hirgelisay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi Madguul ayaana uga mahadnaqay barnaamijkaasi ay soo gaarsiisay wasaaradda qudaalku deegaanka Madguul ee gobolka Tujuurna.
isla wararka wqooyiga dalka oo gobolka ah oo buqnaha ururka ITRO lagu magacaabo oo la kaashanaya xogaynta qaabilsan ciyaaraha ee dalka ayaa waxa uu dhaqaajiyay tartanka ciyaaraha hagaaga gaar ahaan deegaanka Dali ee ka tirsan gobolkaasi oo buqo tartankaasi ayaana ah mid qaybaha kala duwan ee ciyaaraha sida ciyaarta kubada lugta iyo orodada iyo sidoo kale qaybta buulka ciyaarta dhinaca volleyballka ee gacanta ay ka qayb qaadanayaan kooxaha kala duwan ee ka imiday deegaanadaasi Dali gobolka Ubaxo waxaana u joogay dhaqaajistiisa kuxigeenka agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee kubcinta dhinaca ciyaaraha Axmed Cali iyo sidoo kale wakiilada xogeynta qaabilsan dhinaca ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururkaasi ITRO waxaana qayb ay ka tahay tartamada dhinaca ciyaaraha xagaaga ee xogeynta qaabilsan ciyaaruhu ay ka dhaqaajisay dalka isla gobolkaasi Ubax uun waxaa laga dhaqaajiyay deegaanka Goraangaar tartanka dhinaca orodka awrta kaasi oo ah mid ay soo qaban qaabisay waaxda xogaynta qaabilsan ciyaaraha ee dalka waxaana dhaqaajistaasi u joogay agaasime ku xigeenka wakaaladda qaran ee kubcinta ciyaaraha Axmed Cali iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi Goraangaar iyo chef de village-ka deegaanka Goraangaar waxaana ay hayd mid sidoo kale ay kala kaashadeen urur oo ka jira deegaankaasi Goraangaar tartankan ayaa ah qayb ka horta suuclinta dhinaca dhaqanka iyo hidiyaha dhaqanka iyadoo sidoo kale uu qayb ka yahay tartanka ay qaban qaabisay xogaynta qaabilsan ciyaaruhu iyada oo lagu tartamayay orodka dhinaca awrta waxaana ay gudoonsiisay abaalmarino kala duwan ciyaartoyda ama dadka ka qayb qaatay tartankaasi dhinaca awrta ee safka horeeya ku kasoo galay waxaana si weyn uga qayb qaatay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Goraangaar ee gobolka Ubax iyadoo tartankaasi uu ahaa mid abaalmarinada iyo hadiyado kala duwan ay gudoonsiisay xogeynta qaabilsan ciyaaraha ee dalku shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankaasi kaasi oo ah mid horey dhaqan u ahaan jiray sidoo kalena tartan dhinaca ciyaaraha ay ugu bedeshay xogeynta qaabilsan ciyaaraha ee dalka oo la kaashanaysa mas-uuliyiinta deegaankaasi Goraangaar iyo gobolka Ubax intaba abaalmarino kala duwan ayaana lagu duusiyay shakhsiyaadkii iyaku oo safka hore ka soo galay tartankaasi waxaana ay sheegeen in tartankaasi qayb weyn uu ka yahay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha dalka wararka kale ee habeenkan caawa waxaa ka mid ah da'yarta da'doodu ay ka hooseyso 15 jir ee dhinaca qurba joogta reer Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka qayb qaateen tartanka dhinaca qaramada Afrika ee da'yarta da'doodu ay tahay 15 jir ee qurba joogta reer Jabuuti waana tartankaasi iyagoo markii ugu horeysay ka qayb qaatay ay soo gaareen ciyaarta qaybta gabagabada ee finalka iyaga oo qaybtii hore ka badiyay kooxaha sida Ghana iyo Chad qaybtii dhinaca kard finaalkana waxa ay ka badiyeen kooxdii ka socotay Eritrea qaybtii dhinaca demi finaalkana waxa ay ka badiyeen kooxdii Gabon ka socotay ciyaarta finaalka ayaa isku yimaadeen kooxda ka socotay dalkaasi Morocco iyada oo guushu ay ku raacday kooxdii dalkaasi Morocco gool weyn ayaana ciyaartoyada da'yarta E15 ee qurba joogta reer Jabuuti ay soo hoyeen waxaana halkaasi guwaabada ka tumeeyay fanaanka Yahya Abdul Qadir oo isagu taageero u muujinayay ciyaartoyada reer Jabuuti ee qurba joogta qodobka ugu dambeeya ee wararka dalkuna waxa uu yahay gobolka Tajora hadii aan ku noqono waxaa laga dhaqaajiyay tartanka dhinaca quusta hanba dabaasha taasi oo horey lagu soo dhaqaajiyay gobolka Ubax waxaana uu ahaa mid laga dhaqaajiyay gobolkaasi Tajora gaar ahaan magaalada Cad ee Tajora waxaana tartankaasi ahayd mid ay soo qaban qaabisay xogeynta qaabilsan ciyaaraha ee dalku iyadoo uu joogay agaasime ku xigeenka wakaaladda qaran ee kubcinta dhinaca ciyaaraha Axmed Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajora tartankaasi ayaana ahaa mid ay dhaqan ah oo dhinaca dabaasha ah iyada oo dhalintii safka hore ka soo galay tartankaasi dhinaca dabaasha abaalmarino kala duwan ay gudoonsiisay xogeynta qaabilsan ciyaaraha ee dalku wararka dalka hadaan intaasi uga imano wararka degmadana Soomaaliya ayaa waxaa iyadu kor u qaaday waaxda dhinaca xogaga ciidamadeeda gaar ahaan ciidamada cirka hadaba waxaa warbixintaasi caasimada Muqdisho inooga soo diray waliye Liban Nuur ee Gudoomaan waxaa la diyaarad xogaga dalka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed ayaa leh tani waa mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya waxay ka mid tahay diyaaradaha farakutiriska ee Soomaaliya ee ku jira
dagaalka dalka looga horeynayo kooxaha khawaarijta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u isticmaala furimaha dagaalka si joogto ah. Maanta warbixinteennu waxay ku saabsan tahay oo aan ku qaadaa dhigi doonaa duuliyaha diyaaraddan oo ah wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo dhamme duuliye Maxamed Xaashi Cali. Duuliye Maxamed Xaashi waxaan la yeelan doonaa wareysi dheer oo ku saabsan halkii uu ka soo bilowday halganka duuliyonimadiisa, waxbarashadiisii, sida uga howlgala Soomaaliya iyo inta sano ee uu waday diyaaraddan dagaalka. Maxamed Xaashi wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, khaasatan isbitaal Banaadir. 14-kii waxaan aaday koorsadan, waana jeclaa weligaalihay. Marka Ilaahayna subxaana qaadir wuxuu fursad ama jaanis ii siiyey inaan helo, weliba iyadoo minxa ah dowladda Soomaaliya i dirtay. Alxamdulilah, anigana sida aheed uga soo faa'iidaystay, waddankaygii ayaana dib ugu soo laabay. Dhamme duuliye Maxamed Xaashi Cali mar qura ayay maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen inuu yahay sarkaal Soomaali ah. Saddex ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kacaah ayay ku jirtay diyaaradda uu duuliyaha ka yahay, kuwaasi oo dhoolatus ku sameeyey hawada Muqdisho 1-dii Luuliyo oo dabaaldeg munaasabadda toddobaadka xorriyadda uu ka socday caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka. Ani ahaan taariikhi ayay ahayd oo 1-dii Luuliyo 34 sano kadib inaan hawada Soomaali aan ku duulo, weliba anoo dhoolatus sameynaya, aad ay ii farxad gelisay. Wallaahi ma cusleen, maxaa yeelay waxay ka mid tahay shaqadeena, waxa xirfadaada markay tahayna wax culays ma ku dareemaysid. Sidoo kale duuliye Maxamed Xaashi 2-dii Luuliyo wuxuu furimaha dagaalka u qaaday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dejiyey magaalada Wargaadi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saldhig weyn oo militari. Horta waxay ahayd maalin aad u farxad badan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan qaaday, weliba taariikh qurux badan ayay ahayd ani ahaan. Aad ayayna ii farxad gelisay inaan madaxweynaha aan qaado, weliba meelaha goobaha furimaha aan geeyo. Diyaaraddan dagaalka waxay si joogto ah uga duushaa xarunta ciidamada cirka Soomaaliya, waxayna ka howlgashaa gobollada dalka. Markii laga soo tago inay baacsato khawaarijta, waxay ciidamada muhiim ugu tahay inay qaado sahayda, daawooyinka dhaawacyada, sahanka saraakiisha, iyo madaxda qaranka goorta ay tegayaan furimaha dagaalka. Inta badan waan duulnaa meeshii shaqada nagula dir, waa aadnaa meeshay rabta ahaato maanta furimaha dagaal. Nuuc kasta ayaa loo isticmaali karaa, in dagaalna loo isticmaali karaa, ciidanka logistikada wuxuu dhan yani mahaman mukhtalif yani. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro kale oo loo tababarayo kaxaynta diyaaradaha ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana duuliye Maxamed Xaashi wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo sarkaalka koowaad ee duuliya diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ee ka howlgala dalka burburkii kadib. Wallaahi haddeertaan qofka diyaaradaha wado pilot kaliya jooga aniga waaye, kuwo kalena waa rajeynaya insha allah mar dhow inay yimaadaan. Soomaaliya waxaa kusoo laabtay 2020-kii anigoo kasoo shaqeeyay meelo iyo goobo kala duwan. Alxamdulilah, waana ugu dambeyn Ilaahay waa u guuleeyey shaqada qarankan waa hayaa. Haddaba dhamme Maxamed Xaashi dalkee ayuu ku soo bartay xirfadda duuliyonimada? Imise sano ayuu sabranayay? Waxaa kusoo bartay walaalaheen dalka Suudaan. Waxay igu qaadatay nooca aan wada hal nooc mayse ahayn, muddo dheer ay igu qaadatay oo 6 sano ah. 6 sano waxaan ku bartay waxay ahayd dhowr noocoo diyaaradood inaan horo inaan wado, sidoo kale aan ka qaato baj degree general aviation ah, yacni 6 sano saas ay ahayd. Sida u qorsheysan dowladda Soomaaliya, isla markaana aan ka dareemayno xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed oo haatan aan ku sugannahay, waddankan waxuu soo iibsan doonaa bilaha soo socda diyaarado dagaal, waxaana aad loo dhisayaa ciidamada cirka Soomaaliya si qayb ay uga qaataan halganka dalka looga xoreynayo khawaarijta, isla markaana looga difaacaya cadowga gudaha iyo kan dibadda. Libaan Nuur Rugca, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti, magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana, sidaan qodobada warka ku soo sheegnay, dalka Madagaskar ayaa waxa uu hirgeliyey waax cusub oo qaabilsan qalinka dhinaca wadnaha iyo dhallaanka.
maalintii khamiistii 4 shubiye ayaana uu dafuray madaxweynaha dalkaasi Madagascar iyadoo laga hirgeliyay isbitaalka San Hua ee dhinaca military ee ku yaala caasimadda Antananarivo ee dalka Madagascar waxana awl qalinka wadnaha ee dhallaanka loo qaadi jiray dhinaca dibadda iyadoo hay'ado kala duwan ay kala kaashanayeen dalka Madagascar oo la kaashanaya khubro dhinaca dalka Faransiiska oo takhasusa ayaana wax cusub ka hirgeliyay taasi oo 4tii dhallin ee da'da yar ah ee ugu horeysay lagu qalay waxdaasi qalinka ee dhaqtarka magaalada Antananarivo ee dalka Madagascar ee dhinaca wadnaha intaas baa daawadayaal ugu dambeeyay warkeygii habeenkan caawa waxaan maadnaqayaa wariyasha ee farsamo yaqaaniinta ee kala qayb qaatay suutaminta tooska ee warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan ka tagaynaa sanad wacan oo wanaagsan kulli caam waan tun bixir.